سلام عليكم. انا waxaan islaantii fuad yusuf cali caawa sidaaba na loo galay ciyaalkii waa layga laayay sawirka ciyaalka saxada loo dhacayna waa ni soo sawiraya aqalkayga waa ka waa ka kabarka ayaantii hore kabarkayga saa loo jajabiyay oo sidaa lay galay maantana waa taa aqalkayga sidaaba loo rogay dabada sidaa loogu rogay aqalkayga meel nool uu leeyahay ma jirto waa ka aqalkaygii waa ka halaylo ogaado suuf maqsinka ciyaalka sida kabarka loo galaan ina tusaya aqalkii saa loo galaan ina tusaya maqsinkii ciyaalka waa ka waa ka kabarkii ciyaalka sidaaba loo soo rogay furaashadoodii waa taa wax laga hoos baadhayay ma garanayo sidaaba dhulka loo wada rogay waa ka aqalkii waa ka intu tiraleka qalibka laga rogay war cadaalad darraa ku jirna hana soo gaadhaan baan leeyahay dadku hana soo gaadhaan tus wejigaaga kaalinayaa halka soo joogso halka soo joogso sida ciyaalkaygii loo galaa ini tusayaa sida u jeeso iftiinka iftiinka u jeeso iyo iftiimiya inantaeri iftiimiya ubadkii waa kaa sidaaba layga laynayaa